قدومي كحجين كصدح هذا حسب كمحافظ ككلمية حسين هذا عداء وكلن لجود دردر قلنا يدي وانقلن تا قبل هذا السؤال السنة أغلقا تيح اللي بعنا ذا لبض قله أقاسي ميال أقويها سياسيين صلاحين دمان تتكسو شيء ده ديجا مدرسي أي بلشدة دكتور قبل هذا سوق باقين سوين وقايب قاتان qaadashada kaadhadhka diiwaangelinta oo dhawaan laga bilaabi doono gobolada bariga Soomaaliland gudoomiye Hussein Aden Cade oo baaq u diray guud ahaan bulshada ku dhaqan gobolada Sool iyo Sanaag ayaa waxa ka mid ah hadaladiisi shirkan maanta aanu ku qabanay Mansoor wuxuu ka koobnaa xisbiga kulmiye aan labada gole iyo maxay ahayd DGO iyo odayaal kale oo dhaqan waxaan laga wada hadlayay oo ah maxay ahayd tooyeen Sanaag iyo Sool iyo meesha la yiraahdo oo hoodle waxa laga wada hadlayay waxa ahayd sidii diiwaan gelinta hadii la idmo loogu diyaar garoobi lahaa iyadoo maanta rajo fiican meesha laga qabo dadkii marka sidaas ah shirkaas uu ku dhamaa gudana waa loo sameeyay horna waa loo sii soconayaa baaqna waxaan u direnaa dadkii aanu halkan wakiilka uga ahayn haddii aanu xil dhibaanada ay yihiin labada gole iyo haddii yihiin madaxdii xukuumadda iyo haddii xisbiga yihiin intaba waxaanu leenahay codkaaga wax kasta ku xiran yihiin codna dee waad haysaan xaalad kasta waa ku sugan tihiinba taasaanu idin leenahay insha allahna guul baan idin rajaynaynaa diiwaangelinta qof walba xuquuqdiisii wadaninimo iyo haddii allaba qadarkeeda leeyahay iyo tii kale adduunyadaba intaba waxaad ku helaysaa inaad isdiiwaan geliso taana halkan waa laga midaysan yahay oo aynu ka ballannay gudina waynu u samaysanay dee guul baan idin rajaynayaa maxamed cabdiraxmaan kalsan tv hargeysa